asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni salaam dhammaan walaalah meel baadinada aa ka joogtiin usadhada janalkeenna. Maanta xasma sandarna saxaabee chicken mase digaag saa utaqaanid ayaa sama sandarna. Marka inshaallah saxaabta waxyaaba yaan ka sameeyey daawasha wanaagsan. Inta waxaan ka sinaa cusbo, xawaashka oo chicken-ka loogu talagalay, garoor, maaji iyo food color-ka oranjiga ah. Intaas wax yariis ayaa ku xiriirin baakadaas. Marka 3 baakad ayaan kasoo qaatay iyo chicken-ka oo lugta yariista aadka u yariir waaye iyo saas u eg midaas waaye lugtaas yariista waaye. Marka iyada ayaan kasameysanayaa adii noocii rabtid sameysa markaas inshaallah aa haysatid. Marka inta waxaan carafcaraftiina kusoo shabaneynaa maaji ayaan kusoo shubaa xawaashkii isku jiray oo digaagga loogu talagalay ayaan kusoo shabanayaa. Aya oo xawaash aad jeceshahayd ku shaban kartaa adii noocii rabtid iyo garoor, maaji kul inshaallah kusoo shabanayaa. Marka weli hal mar ayaan hal meel iskula shubayaa kadibna waan isku qasayaa. Markaas hal qaanda oo aan buuxin oo maaji ayaan kusoo shubay mise maraq digaag saa utaqaanid ayaan kusoo shubay. Dhadhaankana adiga kugu xiran tahay sidii markaas u rabtid. Hadaa oo cusbo badan aad jeclayn waa iskadhaa fikir tahay in yaroo qiyaasta kugu filan ku darso. Marka waxaan kusoo shabanayaa food color-ka oranjiga ahaa. Baakad wax yariis ayaa ku xirxiran aad ujeedin warqada. Saas uma badna kulli hadii isku dardaro adi hal qaando camalle waaye intaa sirta waaye. Marka kadibna waxaan kusoo darsanayaa garoorki. Garoor ayaan ku darsanayaa hal qaando, 2 qaando, 3 qaando, 4 qaando kusoo shubtay. Kadibna waxaan rabaa inaan isku dhexgeliyo intaan si fiican isku dhexgeliyo. Kadib waxaan kusoo darsanayaa saliid hal qaando, 2 qaando oo saliid ayaan kusoo shubtay. Kadibna waxaan sameynaynaa si fiican ayaan isku qasayaa. Markay isku qasmaan intaan oo si fiican isku dhexgelino ayaan waxaan kusoo darsanaynaa digaagga kusoo dhex shubayaa. Kadib waan isku walwalaaqayaa inshaallah si fiican markaas u dhexgeliyo. Foornada ayaan gelin doonaa inshaallah idin tusinayaa. Foornadana waxaan u geynayaa 250 kor iyo hoosna waan u daarayaa sidii adi foornadaada ay tahay. Nambarkeeda inshaallah oo wax ugu sameysatid u geyso markaas. Marka digaagan kusoo shabanayaa si fiican ayaan usoo dhaqay nadiif waaye. Bas adii marka saas waa isla dhexgelinayaa. Maasha allah macaan keliya waaye digaagga markaa ku dirtid garoorka dhadhan fiican ayuu aada macaan ayay ku sameynaysaa. Dhadhankana cusbadana adii qiyaaso. Marka si fiican ayaan iskula dhex gelinayaa karaal noqo saxaabta. Ma jila joogaas socnooyin. Marka si fiican isku dhex gelin wax yariis cusbo meel dheer ayaan ku tirsanayaa. Dhadhankana aku badinin dhowdi dhadhan zaad ayuu kaa noqonaysaa mal rabo. Cusbada uu dhadhanka u yareegsto zaad aa ugu badinin qiyaastintii kugu filan inshaallah. Marka diyaar waaye waxaan soo qaadanayaa aluminium ayaan soo qaadanayaa. Aluminiumka ku daboolayaa foorada ku gelinayaa. Foorada markii abbaar ku jirto oo ay soo karkarto oo alasha ay soo dhadhawaato aluminiumka ka fureysaa si hadhowdii kor ay kaaga gaduudato. Aluminiumka ka fur ee ka qaad markii foorada abbaar ay ku jirto ay soo babislaan rabto oo ay soo dhadhawaato markaas ayaa aluminiumka ka qaadaysa ka fureysaa. Kadibba dhowdiis foorada ku celi si markaas oo kori hoos ay kaaga gaduudto ay beel ugu soo baxdo. Marka kas diyaar waaye foornada gelinaya inshaallah. Markay soo bislaatay ayaan isku soo laaban doonaa 250 u geynayaa kori hoosna waan u daarayaa inshaallah.
marka inshallah ina soo bislaato isku soo laaban doona saxaabta. Haddana saxaabay diyaar waayo, soo bislaatay, waan soo gurnaa bariis ayaan soo karsanay, inshallah isku soo laaban doona. Lakina saxaabay maasha allah tabaarakallah, bariis oo cad ayaan u karsanay, basbaas, liin dhanaan, moos, basas cagaar, maasha allah waxaan ku dhahay macaan. Kaliya waa inaan idin dhameeyay barawey asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, sidaan ayaa inoogu soo baxday digaagina. Beela waaye dhadhanaan oo maasha allah oo bariiska oo cuni kartid waaye, oo ku socodsiinaya iyadoo dhan yaris waaye, hal mar la afka gashanaysa aan ku dhahay, lafta la iska soo saaraysa aan ku dhahay. Maasha allah sida isku macan yihiin digaagana. Midda oo yarista aad ayay sembari ay u macaan badan tahay, midda waaweyn middaana kasii macaan badan. Haddaa dhadhami sidaa arki doontid insha allah, aad ay u macdahay. Dadka hal mar la afka geliyaanba lafta leela iska soo saaraabo dhuuq lee waayba. Maasha allah aad ayay u macaan badan tahay. Anaa idii dhadhamiyey barawey asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan dhammaantiin waxaa idin leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantiin sidaa mar walba ay ila socotiin, sida mar walba aa ii dhiirigelisaana waan iga mahad celinaya. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay barawey insha allah haddii aad ka heshaan. Waxaa idinka codsanayaa in aad fiidiyoyaasha ii sheer garaysaan, asxaabtiina u sheer gareeya waa iga codsi asxaabteeda. Dhammaantiin waxaa iniga codsanaya in aad fiidiyoyaasha ii sheer garayn doontiin. Subscribe, like, share, dhiirigelintana waa xaggiina. Aadana mahadsantiin sida mar walbana ayuu xirantiin waan iga mahadcelinayaa. Kommentiyadiina quruxda badan sida ii taageertiin, sida mar walba maasha allah ii soo dhabeysaan ducadiina. Maasha allah dhammaan waxaani leeyahay aadana iga mahadcelinayaa. Maasha allah tabaarakallah, idinkana kheyr badan ilaah idin siiyo. Aadana iga mahadcelinayaa dhammaan waxaani leeyahay. Shukran ayaa idin leeyahay asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan isku kognahay insha allah fiidiyogan iyo fiidiyo dambe. Intaa dib ku kulmi doona. Macasalaamaa.